maanta idiin hayo taan hadda ma oota ka qaadi doona halku dhigeeda waxa liyaha samica allahu liman xamida sheekada waxaa laga yaabaa dawad yaal mar hore inay isoo tabiya hase yeeshee dalabkiina codsigiina dartii ayaan maantana idinku soo celiyey waa samica allahu liman xamida ay nin wadaada oo wadaadadeennii hore ee qaadariyadeegu oran jiray ah ayaa habeen habeenada ka mida reer buu akhriyayay mawlid barsanjigiyo doobicigaba xoolaa lagu qalay waa la ducaysanayey wadaadku habeenkii dhan buu caano iyo hilib dugduunanay reer u roodna way ahaayeene markii waagi baryeyna wadaad gaariyo reerka u dhaxday ayaa awl ka mida hilibkii habeenkii la cunayey oo xarfaday ayay usoo laalaabtay subxii markuu baxayay waa jirkeen wadaad qandigaaga markaasay ku riday qandigiisii cashadii intii ka hadhay iyo caanana way isoo dhigtay laba neef oo jara oo ku faraxsanaana way isoo xidhay wadaadka markuu intaa israacsaday reerkeena u duceeyey ayuu tuulo u dhaweyd buu galay subxiiba labadii neef ee lasoo siiyeyna qiimo wanaagsan bay u baxeen isagoo makhaayad ka sheekaynaya oo iska cabaya bigayska oo iskaga dejinaya baruurta ilaa xalay cunayey ayaa wadaad isna tuulada tukan jiray oo ay siqiineen ayaa u yimi way isa salaameen war sheekh habeen caruurtii reerkiiba meel dhowa halkan yaallee waxaad yeeshaa makhribka iyo cishaayga caawa magaalada tuji annaan reerkii gaari wadaadkii baa igu halleetaa iska socbuy makhrib markii la gaaray ayuu wadaadkii masaajkii tegay qandigiisii oo alaabtii ugu jirto waa hilibkii oo afka ka xidhan ayuu dhigtay mixraabkii waa la adimay waa la aqiimay wuu safay dadkii dabeedna salaadii buu xidhay allahu akbar markuu bilaab intaanu bilaabin ayaa bisiday meelay ka timi mooye hilibkii soo urursay ay mixraabkii soo gashay oo qandigii afka la gashay wadaadkii talaa ku caddaatay deele u cashadii siiyey nin caqli badan buu ahaaye wax kaleba muu samayne bisinkun buu carabka ku adkayo yidhi bis laahi raxmaani raxiim bisadii waa carabtay bisadii markay carabtay ayuu faatixadii waday dhexda markuu faatixadii marayo ayay bisadii haddana mar labaad soo noqotay oo qandigii afka la gashay markuu faatixadii dhameeyey wala daalinji aaminji la yidhi ayuu muu raacin suurad kalabe allahu akbar buu waa la rakoocay markii la rakoocay ayuu bisadii dabada qabtay oo yidhi samica allahu liman xamida intuu dib u tuuray bisadii oo duulaysa ayaa nin safka dambe ku jira qoorta kaga dhigtay yaw jaqaaqdi baa looda maqlayo sheekhi wad qur-aankiisii iyo salaadii oo waa laga soo baxay salaadii markii salaadii laga baxay ayaa wadaadkii intuu dadka kusoo jeestuu yidhi waa yaabe subxaana allah casa wajal bisadii ciyaysii wadaadka qiyalihii maxay ahayen dadku may arkayni waxayaan sheekh safkaa dambuun baa bisad duulaysa ninkii hebel qoorta kaga dhigtay markaasuu yihi to waxse ka amiyaa lagu lahaa ninkiibaa qayli yihi ahaa qaalin baa laygu lahaa markaasuu waanu kaa gudoonayeena samica allahu liman xamida xikaayadka qisooyinka murtida iyo maadaa iyo sheekadu inoo dhaxan xubinteenna afraad iyo